madaxweyne aad iyo aad baad mahadsan tahay. Magacaygu waa Faisal Fiifa, waxaan ka socdaa telefishinka Somali Cable. Xubnaha guddiga heer qaran ee aad u xil saartay hawsha koronaha ilaa hadda shacbiga Soomaaliland way saluugsan yihiin qaabka ay u shaqaynayaan. Adigu ma aragtaa dhaliishaasi loo jeedinayo guddigaasi? Horta dadka shacabka iga badan yahay, anaga shacabka waxaa ku jira qaar iga cilmi badan, waxaa ku jira qaar iga ildheer, qaar hawsha iga sii garanaya. Marka shacab mu wada dhalinaa, haddii la dhaliilo dhaliilaha aynu isla helno waa qaldayhi, waa tursinayna, waa saxayna, waa saxayna wixii qalada soo baxa. Laakiin dee shicib weli maan maqal tirooyin badan oo idhaa halkaa waxba ka qadana ka qabo dhaliilla nin shaqaynaya waa u joogo dhalisha waa caadi. Mudane madaxweyne, aad baad mahadsan tahay. Muddo laba sano iyo barbada xilka haysay, dadka ku xanaanta waxay ku weedinayaan in go-aamada aad fulin, tirooyin baad si wadaadada jaadkii tirooyin baad siisay. Maxaad ugu dhaqaaq weydaad oo madaxweyne ummadda inaad tiraa kow iyo laba go-aankaasaan qaatay, masaajidada waan xiray, jaadkiigana xubimaa saaray, waxaa la filayaa go-aankii adkaa ee taageerayaashii kulmiya kugu doorteen, maxaad moodane madaxweyne Muuse Biix Cabdi aad u fulin lahaa? Ma maqashay su-aalada waxaa tiraahdaa anigu kuwa kugu yaala maayo oo kulagula garab joogo odayaasha ma ka maqashay go-aanka markay adiga dadkaaga tahay waxaad qaadanaysaa markay dadkaaga kugu raacsan yihiin. Kii aad u daranaysa waa dagaalamaysa, hadduu kugu diidan yahay dee isaga mada dagaalami karaysa. Dadkaygu markay ila fahmaan igu raacaan ee in yar oo loo arka inay wax khilaafsan yihiin la qaban kara ay tahay, markaasaan ku haleynay dadaa waxaa lay halkaa saacad ku tooyo qaadka qaadkeeba nin kugu soo hageen waxba kugu intii nin misaa dee baalkii u bahay. Marka horta hadii aan isla jaan qaadno aynu isla raacno deetana waxta warwa badanahay aynu wax dhibaaxno. Laakiin dadka dee ka dhex bixi maayo law dadkii aan wadagaal galiba waxii iga hortaagan bay oon fahamsanayn malaayiin. Magacayguna waa Maxamed Xuseen Jaamac, Star TV baan ka socdaa. Waxaan doonayaa madaxweyne in aan ku weydiiyo su-aal la xidhiidha dhinaca qalabka iyo nidaamka ay Soomaaliland awoodi karto in ay ku baadho cudurkan dilaaga ah ee coronavirus. Awood intee le'eg bay Soomaaliland u leedahay in ay nidaamka saxda ah ee lagu ogaan karo ku baadho qalabka dhinaca qalabka? Dhinaca qalabka haddii Ilaahay yidhaahdo iminka, waxaan marayaa laba saddex xisho socda inuu ka maarmano in la diro baaris dambe. Qalabku waa yaala, waxaa keentay hay-addan WHO baa keentay, expertsna way soo raacisay ilaa saddex sa afar nin baa joogo Soomaaliya ajnabi ah. Markii la rakibay weli shay waloo la rakibay cusubo dee cilad u leeyihi adduunkana waa kan kale go-a. Haddaad tiraahdo laambad baa la doonayaa halka loo diraya waaba dee adduunkana lagu dhoon baaxay inta la raadinaya xabadaa la keenaya way kaa qaadanaysa wuu yaala horta qalabka dadka aqoonta leh wuu yaala. Hadda ilaa xalay ilaa shalay lagu shaqaynay saddex cisho waxaan u baahanahay hubis ah in la hubiyo perfect international inuu dhan yahay kabacdina waa bilaabeen. Waxaana kuu sheegaya markuu bilaabmo wax badan badan baa Ilaahay naga yareeye waxa soo bixi doona dad badan baan caafimaad walaal waa qabaa waa qabaa allah waa si adduunyada waa wax qudhay lagu horjoogsado oo qabtaa joog fadhiiso dadkaa dhex geli waa inta qudhay la gaaro waana taynu u halgabayno. Qalabba kalena way soo socdaa haddii alla ilaahdo ilaa laba wiig meelaha wax soo qaadan lahay kan oo kale ayaa leh imika dubay wax soo qaadan lahay. Marka qalab waa la dee waxna maynaa siisan si warshad marihid nin baryayaana waxba qabsaday taa dib ugu noqon mayno inaga halkaas dhinay murankeena iyo afrika oo dhanba maanta meel bay noolaa aynaan cidna canaan karayn. Marka yaala wax siiyay igu rid dee ninkina wala maanta naftu daafacaya waxaa ku soo gaadhaa waa wax yar marka waa garan firfircoona. Laakiin alxamdulillah wuu leeyahay baalkaas waa inuu maalma gudahood ku hawlgala oo la xaqiijiya. Waxaan jeclaya in su-aal ku weydiiyo xanuunkan waan arkaynaa siduu dalku dadka ugu gelayo awooddeennana waan arkaynaa. Dowladaha mucaawimooyinka ugu waaweyn bixiya ilaa Mareykan caawiyey, Ingiriis caawiyey, waa dowladda Turkiga. Soomaaliland wax mucaawime may weydiisatay dowladda Turkiga hawsha iyadaa makaawl gashay dowladda Turkiga iyo dowladda Qatar oo mucaawimooyinka ugu waaweyn bixinaya iyagu. Turkiga iyo cid walba markuu dagaal dhacay iminka bolatii kuma jiro cid alle iyo cidii naga caawinaysaba oo bidhoor bayruuna turkigana way weydiin. Turkigu waxa inoo keenay wax aan runtii waxaan faraal ugu marmayraa iyo marka ay oran xamar wuxuu u geeyay diyaaradda bixiday inaga nagu keenay waa go'aanka siyaasadiisa waan isdiidan. Madana madaxweyne, laba su-aalood baan jeclahay inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad waxa weeye maanta waa maalintii xorriyadda saxaafadda, kolbay nin walba halka ku dhex jiraa buu aad maaragtay lixajeclo uga leeyahay. Waa maxay mowqifka siyaasiga ee xukuumaddaada iyo saxaafaddu maadaama maalinteedii la joogo? Su-aasha labaad waxa weeye
dad badan waxay had iyo jeer is weydiiyaan tusaale ahaan maxaa deeqa Soomaaliland soo gaaray ama dhaqaale ama qalab mis leedihiin xagga inaad dadka u sheegtaan waxaasaana soo gaaray waxaa waanu filaynaa welina muu soo gaarin ganacsatadii tiri waxbaanu bixinaynaa way bixiyeen ama may bixinin si loo ogaado tamarta xukuumadeed wixii dadka kale tari lahaayeen oo aanay dadku u odhanin xukuumadda lafteediiba ama gudda lafteediiba wax nin hilaab xumi baa layidhi waxbu inuu wax qarsanayaa la wada maxaa labada su-aal kaga jawaabay Samad Xamiid Admaas horta qalabka intii la soo gaarsay waa la wada sheegay qalabka horta dowladaha ajnabiga wixiina caawiyey waa la sheegay Soomaaliland tijaarteeda wixii qalabka wax ka keenayna waa la sheegay waxa haya dhexda kusoo jirana waa la sheegayaa waa marka qalabka isaga data laga hayaa wasaaradda hayso haddaba waa idin sheekaraa wasiirku waa la qaybin karaa dhaqaalaha horta caalamka cid walba arrintan inaga caawiso waynu u furan non political way cid aanaan caalamka odhan dhagaysa arrintan naga caawiyana ma jirto nin walba walku waxaan ugu shubay waxa ugu shubi doonaa waa la qiyaasaya berrito waxaa soo maray saalka diyaaradda laga qadar eera oo socota xamar oo reer koroskeena la soo hay-adda la xidhiidhay oo yidhi reer koroskan hadii soo maraynaa ama hay-adda safalka ayaan mucaawinada qayb idin siinaynaa oo argisan ku akaraynaa maanta inay tawdaabay ahayd waxay ay keentay waa la arki doonaa kuwii horena waxa ay keeneen waa la wada hayaa imaaraadka iyaguna diyaarad berigay keenay haddana waxay soo wadaan qalabka sheebaarista oo imika duwan yaalla oo ka dhinaa markii hore waxaa turkigu wax yar buu keenay adugu wasiirka tabaashida dowladda waxa ugu waaweyn wixii la keenay ganacsadeenana ninkaa Ismaaciil baa wax keenay oo maro shalay buu keenay intii ugu horreysay waxoogayna jidkeegu soo jirtaa maraha baabuur baa ku jira halkeena Jabuuti xooggeedina wuxuu yaallaa Faras in lagaga soo qaado Faras Air France oo Jabuuti marooti waa dawiki ganacsada kale hawshii waa ku jira waana lagu maqay guddi way samaysteen way isku maqan yihiin kooda ugu yaree kooda ugu weyn wayna isu weynaa waxay ka yimaada laakiin ilaa hadda ganacsada wixii qalabna waxa naga soo gaaray wax dhaqaale oo ganacsada imika ayagu soo qoondeeyeenna ma jiro laakiin waanu isla qaadanay guddi jambarku hogaaminayo oo 12 nin ah ayay u qaybiyeen waxaanu filaynaa weygeenka soo socda ilaa la wadaagi doontaa wixii ka yimaada marka xagga waxaanu ka nahay transporto ma qarine itaal buurba wayna nahay dowlad iyo xitaa shicibkeenu ma marka xaaliyada imika waxaanu tijaar dheer marka adduunka loo eego iyaga laftooda iska waxoogaa marka caalamka suu yahay dee miisaanka la isku leeyahay maanta dhaqaale loo eegay meel joogna waxaas oran ka weyn inaanu isla fahmano iyo garashadeen waxaas oran ka weyn isla garashadeen qalabkan lagu keenayo dhamme ee lagu xidhaayo ee waxba ka soo qaaday wax weys inaad marka hore isbadaadsaa kuwe ood gurigaaga ciddaad badaadso ayaa ka xoog weyn iminka marka la baaro dad badan baa soo bixi doona bostifa waxay baahayeen space lagu xareeyo oo dadka lagaga oodo oo koodii uu khatar geliya lagu daweeyo kii dee muddo uu kaga bixi lahaana uu iska joog adigoo qaba oona adiga ku riday ayaad faafinaysaa adna wax lagaabaad ka bixi jiro qura kuu noqdo dhibta waa halkaa in laga fahmo marka dhaqaalo intaasaanu ku hayna saxaafada waa inay ku bilaabatay ta waa maalintoodii waa waan hambaliyey waan duceeyo waxaa dhe mabdaygu waa kaa war ilaahay dowladaha gacanta kula dhiman kara dowladda gacan qabo oo aan dhibinna allah inoo kaalaado waan ka duceeyey waan ammaano waxaan ku dhawaa been ma sheegayaa waan imu wanaagsan.